inaguna maanta waxaan marayna in lagu xaragoodo oo macrad dhan loo dhigo oo loo soo shaqo tago oo wax nasiib darro ah weeye, aad iyo aad u cajiib ah. Soomaadaan arkaynin in namada yar yaraa muruqyo kuusan oo dhar isku soo gejiyo xubinkoodii taranka halkaa ka muujinaya, sida sawirada ka muuqanaysa, ayaa hablo aad u badan oo hableheenniya loo soo fadhiisiiyey. Yaa madaxda waddanka dubarkooda qaar ka mid a baa mashruuc lagu siiyo abaabulayada daayartii aqoonyahanka ahayd weeye ee dadka sixi lahaydba. Marka habluhuna laba layn oo aad u dhaadheer bay u fadhiyaan, kabaradana way wada haystaan iyo moobaylo ay ku sawirayaan. Kolba inan baa dabada dhaqaajinaya iyo bowdada, iyo inan baa berigii hore dhaqaajin jirtay laakiin inankiina waa lagu soo daray. Mataqaanaa sheekada inanku halkii ka timi waa qowmuluudkay ka timi. Berigii hore gaaladu waxay samayn jireen tartankan quruxda iyo ahlahan dharka lagu xayay dumarka lagu xayaysiiyo dumarkaas samayn jiray. Marka waxaa xanaaqay Faransiiskay ka bilaabeen kuwii qowmuluudka ahaa ayaa xanaaqay oo yidhi annaga laftigayga dee waa nala waxeeyaaye, maanu isbandhigna annaguna. Markaasee raggii qowmuluudka ahaana intay dhar soo qaateen iyaguna ismarmarooriyeen oo isa soo bandhigeen. Sheekada halkaa ka timi baa Hargeysa ka socota, bal ka sheeke oo inamadii la daawadsiinaya hablihii oo halkaa laga basbaasaynayaao dee inankaa yara murqyada kusana si ay isu maroojinaya markay inantii aragto goordho xagga shishay ka bidhaansanaysa see koodhanaya reer hebelinin bay naga garciyeen. Gaalna xagga dambe u fadhiyaa sida ka arkaysa sawirka, mid gaaloo timacadba xagga dambe fadhiyaa. Waa riyaab leh waqtiga soo socdana waxaa la samaynayaa tii hablaha. Markaa kolka wax ka hadla la waayayo wax diida dee waa lagu wadayaa un inaad waalanayso. Maasha isha la yidhaahdana iyo waxaad arkaysa iyo xubinka taranka Ilaahay wuu isku xidhay. Bal u fiirsa aayadda, ragga marku ka warramaya dumarka marku ka warramayayba qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wa yaxfaduu furuujahum, labada jeerba ishana ha ilaaliyeen farjigana ha ilaaliyeen. Macnaha waxa macruufoo la og yahay sharcigu sidaa uu inoo sheegay, caqliguna sheegayaa, sidoo kale daraasadaha laga sameeyaa caafimaadkuna sheegayaan, qofka marka ishiisu ay wax aragto saameyn weyn bay ku samaysaa. Markaa kolku qofku eego jinsigii kale uu doonayo, gabadhu markay nin eegto ama ninku uu gabadh eego, maskaxda iyo jirhku hormoonay soo daynayaan ama dheecaamo. Dheecaamadaasoo ah kuwa jinsiga iyo dareenka jinsiga kiciya. Markay dheecaamadaas yimaadaan, qofka waxaa ka lumaya xakamaha. Dheecaamadu marba marka ka dambaysa way sii badanayaa, kontaroolkii iyo breegii baa ka yaraanaya maskaxda. Markaa qofka natiijadiisu waxay noqonaysaa inuu ama gabadhaa kufsado ama uu ka sinaysto ama uu biyaha xajin kari waayo iska sii daayo. Marka qofka fawraadka iyo kacdoonka jinsiga ee ishu ay u sababahay ay jirkiisa ku bataana, waxaa dhici doona bay leeyihiin in ay ku yaraadaan maskaxda ama ay ka daciifaan qaybta loo yaqaano fahamka iyo xifdiga iyo istixdaaru lmacluumaati saabiqa, macnaha kaydkii hore maskaxda u haystay iyo xusuusta iyo fahamka ila qalbigii meel buu u jeedsaday. Sidaa daraaddeed ayaa baabka ay u fiican tahay in laga xidho bay leeyihin dadka aqoonta ku mashquulsan ama baabka waxbarashada ku jira. Waa dadkii gaaladaha daraasadaha sameeyeen. Qofku isagoo waxbarashada ku jira hadduu hamada iyo jinsiga iyo waxaa dhex galo, baabkii waxbarashadu ka sii jeesanaya, aqoontiina abateed uma helayo. Idan inkaarta ay leedahay dadkii u dhaadhacay xumaanteeda arkay baa daraasadaha ka qoray, Ilaahayna hore uu nooga sii degay subxaana wa tacaala. Marka arrintu waxay mudan tahay in dadka muslimiinta diintooda ay ku dhaqmaan oo dulnimada noocan ah ay iska daayaan. Taynu taladaynu bixinayna waa taa waajibkee meesha taalla. Isha in sidaa loo haystaana waa waajibe sunno maaha, markay marxaladaasoo kale marayso. Dadkuna waxay moodayaa waxa la xayaysiinaya inuu dharka yahay waa inanka. Marka inantu ay socsoconaysa inantaa la xayaysiinaya, candhadeeda, baridheeda, jirhkeeda. Marka kalena waxaan la xayaysiinayaa dhar maahe, dharku wuxuu ahaa yoolbeenaad iyo marmarsiiya, laakiin qofkana la xayaysiinaya oo qofka kale la leeyahay bal waa kaasa iska eego, dee sidaad ula xiriiri lahayd waa ku kaa ila meesha shayaadiin baa fadhiya